aad baan ku salaamayaa. Wax u sababa anigu ma garan karo, anigu waxaan kaliya mana rabo inaan runtii heesta aan ka hadlo waxa sababay iyo waxaas oo idil, laakiin in qoraalka waxaan soo qorna waxay ahayd ani keligay ma ahayn, qayb ka mid waaya cusub oo aan arintan waxba ku ogeyn ayaanu shir degdeg isugu nimidnay. Waxaanu ka hadalnay waxyaabaha sababay, kolley anagu shaqsi ahaan si gooni aan uga wada hadalnay, laakiin waxaan isla afgaranay inaanu sida anaga xagganaga shaqsiyan go-aankanaga inaan kasoo saarno. Marka wax sababaanu ma garan karo, runtii caqliyanna wax quman oo sababi kara oo in macnaha anaga sharciga noo yaalay wax ka baxsan inay ahayd unbaan qiyaasayaa oon garan karaa. Saas darteed baanan qoraalka usoo qornay inay sharciga waayo cusub u deganaa oo ah waayo cusub sababihii loo aasaasay, sababo ka baxsan in heestaa loo isticmaalo kooxda. Horta in muddo ah oo 12 sano ah ayaa wada shaqeyn naga soo dhexaysay. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii koowaad ee waayaha cusub. Maxaan ku dhahday waayaha cusub, waxyaabihii la aasaasay loo aasaasay waxaa ka mid ahayd waqti lagu jiray marxalada aada u adag ayaan waayaha cusub aasaasnay, oo waddanku aada u meel walba dab ku holcayay inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed quriga wadata inaanu ka wacyigelin inay quriga dhigaan. Sabab kale oo waayaha cusub loo aasaasay ma jirin, shuruucaan qorannay, sharci sharciyaan qorannay inaanan shaqsi ku ataagareynin fankanaga. Fanku sidiisaba waa hanuuniye, ma ahan hagardaamo. Marka sidaa la asligeed waayaha cusub markaan arkay anu arkay hadda xaaladda lagu sugan yahay sida ay u dhaqmayaan, waxay isugu ka dambeysay 2 sano ka hor halkan ay la joogeen waayaha cusub Mareykanka ay ugu yimideen. Waqti fiican kuwada qaadanay go-aanka nagii saas ahaa, iyo magacaan waayaha cusub u aasaasnay in runtii la xumeeyo oo si xun loo isticmaalo aada bay nolo fool xumaatay. Anagoo badan weliba keligii shaqsiyan kuma hadlayo, anagoo fara badan. Mar go-aan waxaan qaadanay intii maxaan ku dhahday magac anaga shaqsiyadeed oo faneed uu sii ijaafoobi lahaa inaan waayaha cusub banaanka istaagin. Koox waanu nahay wadde halkan North American Superstars baana la yiraahdaa. Mareykanka fanaaniinta joogo aada baan isugu wada xirannahay, saasaanuba koox ku nahay. Laakiin koox waayaha cusub u dhiganta iyo wanaaggii aan soo qabanay ma umaleynaya in la sameyn doono xataa. Laakiin kolley magacii iyo sharaftii aan soo sameynay iyo wanaagii faraha badnaa oon bulshada usoo sameynay, waqtigii adkaa oon bulshada aan la soo wadaagnay, wallaahi ma umaleynaya koox u dhiganta in la sameyn karo. Wallaahi waxaan ugu baaqayaa oonan already qoraalkanaga ku sheegnay, war-saxaafadka fadadkanaga aanu ku sheegnay in aanu aada uga xunnahay waxa ay sameeyeen. Maxaan ku dhahday raallina anaan ka ahayn, bulshada Soomaaliyeedna waan ku raali gelinaynaa magacii ay aada u taageersanaayeen iyo taageerayaashiinadiiba in ay arkaan magacii oo runtii aada loogu dhiiqaystay oo aada loogu galgalshay. Aada baan ugu xunnahay. Waxaan dhihi lahaa uun in laga waantoobo. Anagu markaan u hadlayn aanu ka hadlayno waayaha cusub, waxaanu hadda difaacayna ma ahan waxa ay sameeyeen, waxaan difaacaynaa magacanaga. Anaga waxa ay sameeyeen dowlad anagu dowlad ma difaacayno, shaqsina ma difaacayno. Waxaan difaacaynaa magacanaga waayaha cusub in loo isticmaalo in qof kaleeto lagu ijaafeeyo totally. Taasaan kasoo horjeednaa. Macnaheedu ma aha inaanu dowladda taageersanahay, macnaheedu ma aha inaanu dowladda kasoo horjeedno, macnaheedu ma aha inaanu ka xunnahay qaabka heesta loo qaaday. Waxaan ka xunnahay in magacii waayaha cusub loo isticmaalo in fankii maxaan ku dhahday iyo fankii Soomaaliyeed oo dhan lagu yaqaanay in si dadban wax loo kormaro, in dad lagu aflagaadeeyo totally. Taasaan anagu ka xunnahay. Wabillahi towfiqaad baan ku salaamay.